إسرائيل إلا إيهادة وحا أي أوديان جنوبيسا إن أي إيران أي ويرانتو لكن وحا أو عليس بدن أو كتاغن يهي قابكي أي إيران لو ويرانا مرايكان كأي إسرائيل وحا أي اسكو فهمين سي جود إن إيران جنتالة ديدي لوضا بقول أها إن أي مدنتهي إن لو جوابو لكن ويران كستا وحا أو حنبانسان يهي نتيجوين آنان لأقبالي كيرين إسرائيليين تو وحا أي دونيان إن ويران كاني أو نقضو مثل لغو بنبونيو حرومها نوكليان كاي إيران لكن تاني سيدا أي أفكا أي أغا فضودهي بغاتيكا لهان نتيجوين كادالان كارا إن لأقبالو أما أي سهلانو حد ديلا دهو حرومها شدال كاي إيران هلا ويران إسرائيل سبب تيدي أدون كوردان وحوال بأي قالي نقونيا تاني نما أي نقونيسو إيران حنون لغانسي بدل كيدي إن ده عالم كأي إسرائيل كسو جيد سنيا حدبا سي جواب علوس أحلو دهو إسرائيل وأي كبحيسي ويراكي إيران حقي أي موضان إن أي إيران أي كويرانتو وحال أوران كنا سؤاشاني إلا إي هدا مجنطو قضب لإسكو وافقي احتمال كسيدحاد إي أغو معقوصان أي أغو يران إن أي إسرائيل أي بنتل ما ميزتو مسوليين تسرسر أي إيران قاسة وح جلجليا نظام كعان كي إيران إن أي إسرائيل أي ويرانتو تاني لفتن كيدي عقبت كلا أي ليدهي موقال كاني وحا أي نكو سوقاذن دونا ويران كي إسرائيل أي قرشينيسو سيدا أو نقن دونا إيا نتيجوين كا صوبحي كانا إسرائيل إن تبادن فعلا ديدو كما أي فكرتو نتيجوين كا إيمان كانا لكن بانك أي إيران أي نقطو وحا حكميني سيدا حد موقطو مرايكان كا وايو إسرائيل سبب تيدي دانب بادن أي اسكو قسميا مرايكان كا إيا نتنياهو سيدا لشيغي أغيمها نوعاني أوكلا إيا دagaal كاني اسكو ما أي فهميان حدال كستا إيا دحبرا قلاف إيا اسفهموا أيو تلفون كاسي أو كدمادا لكن جنرالا سيدا وزير كدفاع إسرائيل أوكلا أي اسكو عن مرايكان كا أي اسكو فهمان حد ديلا دهو حالا ويرارو حرومها إيا كابياش شدال كا إيران سي إيران دقالا هان لو عوغياميو فعل كاني حد دي أو دعو إيران وحا أي شاكتي دنببا إن أي جواب تيدو أي نقن دون تكو إن أي ويرارتو حرومها شدال كا سعوديغا دلال كا دنس كا أي عربتا رمان كالمو هودي شدال كا أي إيران جنتالا أي كو ويرار دون تا وجيد كو ماها ويرار دقال أي واردن سينتا نتيجوين كا شدال كا أولا ويرارا كدالان كا إسرائيل إيا دولادها تاغيرا معيشة دا أو قالي نقطا قيمها شدال كا أو سرا وكعا مالين قده هيدي أو أي وذا استاغان رمان دلال كي شدال كا سو سار نجري تاني وحال لغا وذا درامي دونا الدون كا أوران إياد أو ولي وحبا أي صندعين هذالهين تا وقت حاذن كان سوق سعوتا أو كلي أي قيمها شدال كا بقول كيبا أفان سرا وكعي إسكا بدا مالين تا كالمها شدال كا إبان غاد حل وذا بنبنيو ونا استاغو سو سارست شدال كا قاعة إياد دبك شدال كان ميل كستا أو إس وذا قبصدو مرايكان كا أو دورش غاليا إيا موادنين تغان غالبادكا إسرائيل سيوب تيدي ماها وحيابهاني وح أي أقبالي كران أما أي أغولانيان قضب كاني سيقارة وحا أو تابانيا دقالهودي دولدهانينا ديان أما أي أها وحا حتى هوسو دعي كارا كالمد ميزانية دي ميليتن إيا مرايكان كا دقال كي يوم كي بوغ إيا دولدها عربتا إيا إسرائيل إيا كون سغال بقولي طلباتني سدح دي دولدها عربتا مركي لوغغا قوليستي دقالكا وحا أي بقرة دي عربتا أي حلقة مرايكان كا إيا دولدها ران قلبات كا أي كسوروغين عنا قبطان شدال آه إن آني دلال كاني وح شدال آه أي سن كإيبين دونين ما داما إسرائيل قرب أي سيين حلقة سي حال كي فوست أي شدال قيمة هلكا لإيبساني وحا أوها سدح دولار عنا قبطان تاني دلال كا عربتا كدب شدال كي وحا أو نقضي مالين قدهي دي لبي إي طبان دولار بقول كيبا أفن بقول أيو قيمة هشدال كا أدون كا سرع وكعي ميل كستا أيانا شوغان شدال كا لغا ودا دنائمي ماان تحال كي فوست اي شدال إن كستو سي جوكتا قيمة ها او اسكو بدا لكارو حدانا حال كي فوست اي شدال وحالا كالاسيستا سغاشان دولار لغا سو بلابا كون سغال بقول اي طلباتني سدح دي حال كي فوست اي شدال سدح دولار حال كي اي كا هيد ماان تا سغاشان دولار أيو قيمة هشدال كا او سو غاني تانينا وحالا كا دنائمي كراسيدا معيشة دا اي نولاشا وح والباقالي اي او نقدان مركا ديبلو فيغي كون سغال بقول اي طلبات تمييدي سيدا اي وح والباقيس اي وهايين قيمة ها بوسسكا كون سغال بقول اي طلبات
labaatan ki inta la iibin jiray maanta si daran ayaa uga kacay sidaasi si lamid ah wax walba qaali ayay noqdeen tanina daliilka ugu weyn waa shidaalka oo $3 ahaa in maanta $9 uu marayo haddaba haddii Israa'iil ay wax ku dhufato kaalimaha shidaalka ee Iran laga yaabee halkii fuusta ee shidaal ee $9 ah in maalin gudaheedii shidaalku $500 in uu noqon karo tanina waxa ay la micno tahay wax kasta oo suuqa hadda yaala qiimihiisu shan ayaa lagu dhufan doonaa tusaale kiilo baasta haddii qiimaheedu maanta uu yahay $1 ee haddii xaaladani ay dhacdo kaalimaha shidaalka la weeraro kolkani $5 ayaa la iibin doonaa halkii kiilo ee baasto tanina cid awoodi karta in ay iibsato ma jirto in baastada halkeedii kiilo in $5 la kala iibsado sidani ayaa wax walba qiimaha ay hadda joogaan shan jibaankoodii ay u noqon doonaan Iran waxa ay sheegtay haddii sidani ay dhacdo in ay xiri doonto marinka Hormuz ee shidaalka uu ka gudbo scenario noocani oo kale ahna cid ay dan ay ugu joogto laga soo bilaabo carabta maraykanka reer galbeedka iyo dowladaha kale adduunka ma jirto waayo dhaqaalaha oo dhan ayaa qaab bilcagsi ah u shaqeynaya waa sababta Israa'iil looga celinayo xarumaha shidaalka ee Iran in ay weerarto weliba khaasatan iyada oo doorasho Maraykanka uu galayo in ay waxyaabahani ay dhacaan waa mid Maraykanka qaali uusan ka noqon doonin sidan haddii ay dhacdo xitaa cidda ugu weyn ee ku qasaari doonta waa Israa'iil mar kale ayaa indhaha adduunka waxa ay arki doonaan sida ay yahuuda dunida ay u fasahadinayaan dunida dagaalada ka jiro ee saameynta leh maanta waa dagaalka Ukrain iyo dagaalka Gaza dagaalada kale sida midka Suudaan iyo kuwa kale oo badan waa bulshooyin isku af iyo isku midab ah oo dhexdoodii dagaalamaya sidaasi darteeda dagaalada tirada badan ee adduunka ka jiro ma aha kuwa in badan dunida soo jiita laakiin dagaalada gilgilaya xeerarka caalamiga ah ee hadda socda khaasatan u kala dhexeeya laba dowladood ama laba qoomiyadood waa dagaalada hadda ka socda dagaalka Gaza ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u kala dhexeeya labadani dagaal ee sistemka dunida oo dhan gilgilaya waxa hormuudka ah oo wada dad Yahuuda Vladimir Zelensky waa nin Yahuudi ah Netanyahuna waa nin Yahuudi ah labadoodiiba waxa ay ka shaqeynayaan fasahaadka dhulka dagaalka Ruushka uu u horseeday Zelensky waxa uu gilgilay nidaamkii caalamiga ee reer galbeedka hormuudka ay ka ahaayeen dagaalka qasana waxa uu daaha uu ka qaaday nidaamka caalamka ka jiro labadani dagaalba waa laba dagaal oo yahuud ay kala wataan maanta haddii Netanyahu uu dhaho waxaan aqbalay xabad joojin dagaalka qasa isla daqiiqad kadib waa uu istaagayaa si la mid ah Zelensky haddii uu dhaho Ruushka waa la heshiinayaa dagaalka Ruushka waa uu istaagayaa laakiin bilcagsigeedii haddii Hamas kun jeer ay dhahdo xabad joojin ayaan doonaynaa ilaa Netanyahu uu ka aqbalo dagaalka ma uu istaagayo si la mid ah Ruushka haddii uu dhaho sida in badanba uu dhahay dhowr jeer xabad joojin ayaa dagaalkani uu u baahan yahay dagaalka Ukraine ma uu istaagayo sidaasi ayaana Yahuuda dhulka ay u fasahaadinayaan mar haddii labada dagaal ee ugu waaweyn adduunka laba Yahuuda ay kala wadaan waxa uuse xaalkoodii uu daran yahay kolka iyaga oo shidaal aanan u qodneyn ay weeraraan xarumaha shidaalka haddaba Israa'iil waxyaabahani oo dhan si kastoo ay u dhici karaan ma weerari doontaa xarumaha shidaalka ee Iran lama ogaan karo haddii ay weerarto si heer sare ah waxyaabahani aynu soo sheegnay ayaa la filan karaa laakiin waxaa suurtagal ah weerarkani kaalimaha shidaalka in ay si hoose ay wax isku fahmaan in aanan xarumaha wax soo saarka ee shidaalka aanan la weerarin laakiin goobaha ay ku kaydsan yihiin in la weeraro ama goobo dayactirkoodii uu fudud yahay sida laba xarun oo kaalimaha shidaalka ee Iran in wax lagu dhufto wax kastaana in ay halka ay ku ekaadaan qaaca iyo dabka bixi doona in qof kasta uu sabinto tani waa arrin suurtagal ah laakiin weerar xoogan lama oran karo waa mid la isku fahmay waa weerar aanan shidaalka qulqulkiisii uusan ku istaagi doonin kaliya waxaa suurtagal ah shoogani dhacaya danteedii 10% ama 10% inuu dhexaysa in shidaalka sare uu u kaco muddo kadibna sidiisii hore inuu ku soo noqdo tani waa ixtimaal suurtagal ah oo Israa'iil
iyo Mareykankaba u wanaagsan hadii sanaaryada kala la qaato ee ah hadii Israa'il ay weerarto sida ay hadda Israa'iiliyiin badan ay qabaan xarumaha nuclearka ee Iran natiijooyinka aanan la mahdin doonin ee ka dhalan doona waa dagaal guud ee bangiga dhexe saameeyana Mareykanka in uu ku qasbanaado Mareykanka in dagaalkani uu soo dhaxgalo sababtoo ah waxa lumaya sahoodimihii u kala dhaxeeyay Israa'il iyo Iran mar hadii la burburiyay xarumihii nuclearka ee Iran ma jiro Iran wax u haraya oo ka hor istaagaya in ay dagaalanto si kastoo Iran iyo Israa'il ay u kala fog yihiin masaafo ahaan suurtagalna aysan u ahayn dalalka dangaska ee carabta la'aantoodii si foolka fool ah in ay u dagaalamaan haddana weerarkani xarumaha nuclearka si kastoo loogu anko in Iran lagu jabin doono haddana waxa uu mustaqbalka faa'iido u yahay Iran Iran waxa ay ka bixi doontaa kolka haddii xarumaheedii nuclearka la weeraro heshiiskii xakamaynta nuclearka kadibna muddo sanado kooban gudaheedii si la hubo oo waliba go'aan muuqda ah Iran hub nuclear ah ayay yeelan doontaa wax kastaana waa ay dadajin doontaa halka ay Israa'iiliyiintu ay iska leeyihiin ha laga baabi'iyo xarumaha nuclearka ee Iran tani kama dhigno in aanay Iran hub nuclear ah aysan heli doonin waxa la weeraray oo dhan waa sida warshadii wax soo saarka ee nuclearka ee Iran in la burburiyay waddan dhistay xarumaha nuclearka kuma ay adko 10 kale oo xarumahani oo kale ah in uu mar kale u dhisto tani ayaana uga halis badan Israa'il laakiin qaabkan iyagu uma ay fakaraan inta ay isleeyihiin ka hortaga in ay Iran hub nuclear ah ay hesho ayaa Iran si daahsoon waxa ay xoojinayaan dadaalkeedii hubka nuclearka iyada oo kolka ka baxday heshiis oo dhan mar haddii xarumaheedii la weeraro waxa ay u arki doontaa caymis in ay nuclear ay hesho taageerada dadka shacabkana aad ayay u kordhi doontaa wax walba oo cunaqabateyn ah oo la saaro ilaa nuclearka ay ka helaan bulshada waxdooda kama ay keeni doonaan sidaasi danteeda weerarka xarumaha nuclearka ee Iran wax natiijo mustaqbal ah oo la xiriira baabi'inta iyo ka hor istaagga Iran in ay hub nuclear ah ay heshaa ma joogto ilaa sanado kooban oo Israa'il iyo xulafadeedii ay ku farxaan un mooyee waxa ayna albaab ay u furi doontaa in ay Israa'il ay ku fakarto dhowrkii sanaba sidani oo kale in ay Iran xarumaheedii nuclearka ay weerarto Iranna waxa ay dadajin doontaa dhisitaanka xarumaha nuclearka Israa'ilna waxa ay ku qasbanaan doontaa mar kale dhisaba in ay mar kale ay duqeyso tanina waxa ay albaab ay u furi doontaa silsilad dagaal oo aanan dhammaad lahayn qodobkanina ma aha mid aqli gal ah oo Israa'il ay ku faa'iideyso marka mustaqbalka la fiiriyo Mareykanka raali kama uu ahaa sida Joe Biden uu sheegay in xarumaha nuclearka in la weeraro waayo Israa'il waxa ay goyneysaa xarigii weynaa ee Mareykanka Iran uu ku hayay sanaaryada saddexaad ee ah haddii Israa'il ay weerarto taliska gacaanka hogaamiyayaasha ugu sarreeya ay shinqoosho waxaa kolka awood yeelanaya kooxaha xagjinka ee Iran ee Israa'il halista ku ah Israa'il waxa ay xisaabinaysaa taliskan gacaanka ee Iran xarumihiisii dowladda haddii ay weerarto mas-uuliyiin muhiim ahna gacaanka ay ka disho in ay albaab ay u furi doonto talis cusub in uu Iran uu ka hanaqaado sidii Maxamed Raza Baxlabi hogaamiye shiici ah oo saaxiib la ah Israa'il iyo dowladaha reer galbeedka in uu Iran uu ka dhasho halkaasina si ay ugu soo xirmato halistii Iran laakiin marka Iran la joogo qaabkan in loo rajeeyo in ay wax u dhacaan waa mid aad u adag sababtoo ah Iran dhalinyarada yaryarka ah ee daacadda u ah kacaanka Iran waxa ay hadda ay ka xun yihiin tillaabooyinka daciifnimada ah ee kacaanka uu qaadanayo dhalinyaradani waa kuwo dagaal toos ah rabaa in Israa'il ay la galaan xarumaha dowladda horteedii ayay ku banaan baxaan si jawaab adag Israa'il loo sii ayay codsanayaan waxa ay dhaliigsan yihiin siyaasadda iyo gantaaladani balaastiga ah ee Iran Israa'il ay ku soo tuurtay mas-uuliyiinta Iran waxa ay qaankood ay dhahaan dhalinyaradani xaq jinka ah ma ay yaqaaniin waxa dagaal micnihiisii uu yahay dhalinyaradanise waxa ay doonayaan raggani waayeelka ah in talada oo dhan ay ka wada baxaan booskoodiina in loo baahan yahay in ay iyagu ay galaan taliskan gacaanka Iran waa laf dhabanka jamhuuriyadda waxaana la aasaasay 1979kii si dalka loogu celiyo nidaamkii culimada ee uu ka tagay gacaankani Iran 45 sano dalka ka jiro ee ku xididaystay laamaha kala duwan ee dalka laga soo bilaabo ciidanka dhaqaalaha bulshada suurtagal ma aha in ay Iran 45 sano ka hor sidii ay ahayd in ay dib ay ugu noqoto dhinacna in laga shaqeeyo burburinta gacaanka waxaa
lumayo qaacidada Mareykanka ee isku dheelitaanka Sunniga iyo Shiiciga sidii dowladaha Carabta Mareykanka ugu cabsi gelin jiray Iran waxa aan u diideynaa in ay nuclear ay hesho waxa aan idin ka difaaceynaa in ay Iran ay idin qabsato adinkuna waa in aad salkiyadeeni aad ina ogolaataan waa in aad shidaalkeeni aad ku iibisan lacagta dollarka Mareykanka kaanka Iran in la bunbunyo xasilooni daro iyo sidoo kale kuwa xaq jira oo ka adag wadaadada hadda waqti xaadinkan ee Iran ee wax heeranaya iskuna dayaya siyaasad dhaxdhaxaad ah in ay qaataan ayaa booska ka baxaya kuwa ka fudfudud oo ka xaq jinsan kana dagaal yahansan ayaa soo bixi doona tanina Israa'iilna dan uma aha bangiga dhexe iyo Mareykankana dan uma wada aha sidaas danteeda kaanka Iran si kastoo Israa'iil iyo Mareykanka cadow ay ugu arkaan haddana marka loo fiiriyo kuwa soo socda waa cadow ilaa iyo heer ay aqbali karaan taba soo qaad hadii taliska Iran la bunbunyo bangiga dhexe sunniyiinta oo kaliya ay u hanayaa tani ayaana Israa'iil uga halis badan si kastoo hadda sunniga mid aanan waxba qaban karin loogu anko haddana xagga adeega iyo dhiiranaanta sunnigu waxaa daliil xoog badan u ah reer Qasa haddaba Israa'iil waxa kaliya ay weerareen kartaa meel la isla og yahay oo saameyn weyn dhaqaalaha dunida iyo bunbunka Iran aanan ka dhalan doonin agsigeedii sanaaqyo waliba halis gaar ah ayay xambaarsan tahay halistaana in la aqbalo cid diyaar u ah ma ay jinto.